بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلا وعن ميل كستا يقوب كستا أو آتا وضي الجوكتان كسو دواد ورك عربسي نيوز قدو بدا داوان دونتان كودو قوة وين وحا كاميدا دولاد دا فدرال كايتو بيا يا شاعكا قادا يني ودو قرشا اي كودو نيسو انا لستو جد عصب او دنكا ترانا دا كاسيو ايمان ايا مغالا دا بربرا اسرائيل او سركال سراوسو مقعودا ايدان كبادا ee waddanka Bahrain Canada xiriirka ka dhaxay dibad baxyada Saudiya taageerada loo hayo Ra'iisul Wasaaraha Justin Trudeau ayaan warbixinadii ka hayna golaha muslimiinta Mareykanka ayaa furay dacwad nin Soomaaliya oo lagu toogtay dalka Mareykanka dawladda Imaaraadka Carabta waxay sheegtay inay hawlo gargaar oo dheer iyo u soo direyso dawladda Soomaaliya qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan warkaad ku daawan doontaan imkana ku soo dhawaada warkii oo fitan dawladda federaalka ee Ethiopia waxa ay shaaca ka qaaday in ay wado qorshe cusub kaasi oo lagu dhisaayo jid cusub oo dhanka tareenada kaas oo dalkeeda ku xiraya magaalooyinka Berbera, Somaliland, Lamu, Kenya iyo waliba Cusub oo ku taala dalka Eritrea. Warkan lagu baahiyay wargeyska The Reporter ee ka soo baxay waddanka Ethiopia ayaa intaas ku daray in wakaaladda waddankaasi u qaabilsan arrimaha tareenadu ay gashay hindisaha qorshahan ay ku doonayso in la dajiyo dhismayaasha wadooyinka cusub ee ku xiraya magaalo xeebadeeda Berbera, Lamu iyo Cusub. Arintan ayaa ka mid ah qorshayaasha uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Ali uu waday saddexdii sano ee u dambeeyay taasoo uu ku doonayo inuu dalkiisa u helo dekedo cusub oo ay wax kale soo dagaana sida ay warbixintu xusay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa heshiisii arrintan qosay la saxeeday madaxda wadamada dariska la ah Ethiopia Biyiho Santiago Agassimo Kenyanka ayaa hadda tareenada Ethiopia waxa uu sheegay in arinta xogaha hordhaca ay arintan hadda laga hirgeliyay Ethiopia gudaheeda isla markaasina ay rajo weyn ka qabaan in wadamada dariska ahina ayaa jintahooda kusoo dhameystiran dawladda Ethiopia ayaa sheegtay in mashruuca kharashaadka ku baxaya gaar ahaan wadada tareenka isku xidha Ethiopia iyo Eritrea ay u dhameystiran tahay iyagoo caawimaad ka helaya wadamada Talyaaniga, Faransiiska iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Dhowaan ayaa ahayd markii wasaaradda gaadiidka ee dawladda federaalka Ethiopia ay sheegtay qorshaha ay ku rabto in la dhagax dhigo wadooyin tareen oo cusub muddada 10 sano ee soo socda. Tan ayaa waxa ay tilmaamaysaa in baahida dadka 100 milyan ka badan ee dalka Ethiopia inay xukuumadoodu hesho dekedo ay wax ka dhoofiso si ay u daboolaan baahidooda. xukuumadda Bahrain ayaa xaqiijisay inay run yihiin warar ay warbaahintu tabinaysay oo ah sarkaal ka tirsan militariga Israa'il uu si rasmi ah u joogo una hawlgali doono boqortooyada waddanka khaliijka ku taala waxa uu sidaasi ku noqonayaa sarkaalkii u horreeyay Israa'iliyaana ee si rasmi ah uga shaqo gala dalkan qarbeed wasaaradda arrimaha dibadda Bahrain ayaa warbixintan ku baahaysa wakaaladda wararka ee dawladdu ay leedahay sabtidii waxaana ay ku sheegtay in sarkaalka Israa'iliga ah ee ku hawlgali doona dalku ka qayb yahay iskaashiga caalamiga ah oo ujeedadiisu ay tahay ilaalinta nabadgelyada iyada maraakiibta maraya biyaha gobolka arintan ayaa daba socotay heshiiska ay wada saxeexdeen Bahrain iyo Israa'il iyo Imaaraadka oo Mareykanku ka shaqeeyay sanadkii 2020 oo ahaa in dalalkaasi ay yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed warbixintan ka soo baxday xukuumadda Bahrain ayaa lagu sheegay xiriir la leh shaqada isbaheysi caalamiga ah oo aan la magac dhabin oo ka kooban in ka badan 430 dowladood waxaa intaasii ku dartay in sidoo kale muhiimadda isbahaysigaasi ay ka mid tahay ilaalinta marinbiyoodka gobolkan ku yaala iyo in la ilaaliyo ganacsiga adduunka iyo sidoo kale in laga hortago burcad badeedda iyo argagixisada warkan ayay hore warbaahintu u sii tabisay ay sheegtay in Israa'il sarkaal ka tirsan ciidamadeeda u diri doonta Bahrain oo looga dhiibi doono xil rasmi ah hase yeeshee Bahrain waxa ay wararkan kaga jawaabaysaa ayaa sheegtay in warka warbaahintu shisheeye ay soo tabisay ku saabsan sarkaal Israa'il ah inuu dalka ama Bahrain uu soo gaadhay arrinkaasi uu dhab yahay isla markaasina meesha uu joogo isbaheysi caalami ah sida ay sheegtay hadalka arrinta lagu shaaciyay waxa uu soo baxayaa iyadoo ay soo tarayaan xiriirka military ee u dhaxaya Israa'il iyo wadamada khaliijka amaba carabta oo ah inay wada jir uga qayb galeen ciidamada Bahrain iyo Imaaraadku dowladdu soo military uga qayb qaadanayaan militariga Israa'il iyo Mareykanku Bahrain iyo Israa'il waxa ay ilaaqaad diblomaasiyadeed kala saxeexdeen sanadkii 2020 waxaana heshiiskaas uu Mareykanku ka shaqeeyay lagu saxeexay magaalada madaxda waddankaasi ee Manama dibad baxayaal badan ayaa lagu soo warramayaa inay mar kale soo buux dhaafiyeen meel u dhow buumbada Ambassador taasoo isku xidha gobolka Canada ku yaala Ontario iyo sidoo kale gobolka Mikian ee ku yaala dalka Mareykanka
ciidamada booliska ayaa ku guuleystay inay goobta ka saaraan gawaadhi waaweyn oo ah kuwa xamuulka qaada balse waxaa halkaasi ku sugan tiro yar oo gaadiid ah. Warbaahinta Kanada ayaa sheegtay in boqolaal dibadbaxyaal oo qaarkood caruur wataan ay haatan ku sugan yihiin meel wada oo ku taala magaalada Windsor. Ismarimaaga ayaa sii socda xitaa kadib markii maxkamada ay jimcihii amartay in la joojiyo bannaanbaxa. Xayiraadda ayaa samaysay ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka gaadiidka. Warshadaha ayaa ka cawday inay khasaarayaan malaayiin doolar maalintii. Duqa degmada Windsor Trout Drinkies ayaa warbaahinta u sheegay inay gaadheen meeshii ugu dambeysay. Dhibaatada muddada toddobaadka ah ka taagan buumbada ayaa horseeday in qiyaastii 525 ganacsi iyo badeecadaha Maraykanka iyo Kanada ay khalkhalaan. Warshadaha gawaadhida soo saara sida General Motors, Ford, Toyota iyo Honda ayaa lagu qasbay inay joojiyaan wax soo saarkooda oo ay baatiyaan isbeddelada shaqada sababo la xidhiidha qaybo ka mid a gabaabsi ay sababtay xanibaadu. Sheekh Xamdaan bin Sayid Al Nahyaan, wakiilka gobolka Aldafra ahna gudoomiyaha bisha case Imaaraadka Carabta ERC, ayaa amray xoojinta hawlaha gargaarka ee lagu talagalay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen ee Muqdisho. Arrintan waxay ka dambeysay xiriir uu la yeeshay wafdiga bisha case haatan ku sugan Soomaaliya si ay barnaamijyo bini'aadamnimo uga fuliyaan gobollada ay abaaruhu aadka ugu faafeen. Sheekh Xamdaan bin Sayid Al Nahyaan ayaa waxa uu warbixintan ka dhagaystay madaxda bisha case Maxamed Khamiis Al Khaabi isagoo uga warbixiyay xaaladda bini'aadamtinimo ee Soomaaliya guud ahaan iyo faahfaahin barnaamijka gurmadka ay ka wadaan gudaha Muqdisho. Imaaraadku wax dadaal ah lama hadhi doono si ay u daboolaan baahiyaha bini'aadamtinimo ee Soomaaliya iyo horumarinta adeegyada lagama maarmaanka ah ee dhammaan dhinacyada gargaarka, ayuu yiri Sayid Al Nahyaan. Soomaaliya waxaa xilligan ka taagan abaartii ugu xumayd ee dalka soo martay muddo 10 sano ah. Sanadkii 2011 ayay ahayd markii ay Soomaaliya ka dhacday abaartii ugu xumayd, taasoo sababtay boqolaal qof ee geeriyoodayna gaajo iyo haraad. Golaha Xiriirka Islaamka iyo Maraykanka ZAR oo ay hay-adda u doodda xuquuqda madaniga ah ee muslimiinta ayaa ugu baaqday waaxda cadaaladda Maraykanku inay bilaabaan baaritaan lagu ogaanayo toogashadii 2019-kii booliisku ay ku geysteen nin Soomaali Maraykan ah oo maskaxda ka bukay. Muuqaal fiidiyo oo dhowaan booliisku sii daayay ayaa muujinaya toogashada Bishaar Xasan oo 30 sano jir ah Abriil 1, 2019 kadib markii ay askarta booliisku u tageen isagoo waddada marayay. Booliiska ayaa ka shakiyay kadib markii ay sheegeen inuu guntigiisa kala soo baxay huba, sidaasina ay ku dhacday toogashada lagu dilay. Saddex bilayska ka mid ah ayaa ku furay rasaas iyagoo dhowr jeer toogtay 2 daqiiqo ka hor intaanu helin gargaar caafimaad uu geeriyooday. Qareenka u dooday qoyska Bishaar Xasan ayaa sheegay in Bishaar markii hore aysan ahayn booliisku ay joojiyaan. Xubnaha qoysku waxay sheegeen in Bishaar uu qabay caafimaadka maskaxda. Sanad walba bisha Februari waxaa dalka Kanada lagu xusaa muunaynta taariikhda dadka madow ee dalkaasi ku dhaqan. Waxaa mararka qaarkood dhacda in dadka qoomiyadahaasi ka soo jeeda ee wax la taaban karo u qabta bulshada loo aqoonsada shakhsiyadda ugu wanaagsan uguna sundan taariikhda. Haddaba sanadkii 2012-kii waxaa waddankaasi si qaxoontinimo ah ku tagay nin dhalinyara oo inta uu Kanada joogay waxtarkii uu bulshada u yeeshay loo garowsaday oo loogu maamuusay shaqooyinka ugu qabtay isdhexgalka bulshada iyo inuu dadka soo galootiga ah ka caawiyo si ay u degi lahaayeen dalkaasi intii uu la shaqaynayay hay-adda qaxoontiga ee Kanada. Sharmaaka Dhuubow oo ah Soomaali ayaa lagu daray liiska shakhsiyaadka ku suntan sooyaalka Kanada, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay guul u soo hoyatay Soomaalida, waxaana aqoonsigaasi siixday waaxda Kanadiyaan Heritage oo dalkaasi u qaabilsan muunaynta taariikhda iyo dhaqanka. 10 sano ee lasoo dhaafay waxaan dadaal ugu jiray inaan horumariyo dadka danyarta ee Kanada ku nool si ay noloshooda ugu wanaagsanaato, ayuu Sharmaaka u sheegay warbaahinta. Sharmaaka ayaa ka mid ah 8 qof oo qoomiyadda madowga ka soo jeeda kuwaas oo la aqoonsaday inay waxtar u leeyihiin bulshada. Dadka liiska ku jira waxaa ka mid ah haweeneyda qaada heesta jazeeka ee loo yaqaano Elanxar Colonis iyo sidoo kale Vialof Davis Damon oo uroleysa xuquuqda madaniga. Ka hor intii aanu sanadkii 2012 qaxoontinimo ku tegin Kanada, Sharmaaka ayaa muddo 20 sano ah waxa uu ku noolaa waddamada Kenya, Ethiopia iyo Masar. 2018 ayuu helay xuquuqda ah inuu ku codayn karo doorashooyinka Kanada. Waxaa isla sanadkaasi loo doortay inuu ka mid noqdo golaha deegaanka ee magaalada Victoria. Waxa uu noqday qofkii madowhaa ee ugu horreeya ee muddo 150 sano ah xil noocaasi ku guuleysta. Waxa uu sheegay muddadii uu ku jiray golaha Victoria inuu wax badan ka qabtay arrimaha la xidhiidha cunsuriyadda iyo sinaanla'aanta bulshada dhexdeeda. Sanadihii dambe Soomaali badan ayaa xilal siyaasadeed iyo kuwa hogaaminta bulshadaba ka qabtay dalka Kanada. Waxaa ka mid ah Axmed Xuseen oo ah wasiirka guriyeynta, horena uu soo noqday wasiirka socdaalka.